ما شاء الله بسم الله اولا مغعيغوا الاستاذ بسوري عثمان محمود وكميت امرك معلمين توخ كاريغا دوكسيغان كاني مقدشو برايمري اند سكندري سكول ان هدي ان كور مرو ان هذا كذا ما ورايسيغا adigoo maasan in sanad dugsiyeedka 2000 hadda insha Allah waxa hadda goor dhow ino dhamaatay in ama aan qaadnay imtixaankii ugu dambeeyay oo hadda la soo dhaafay oo ah marka 2016-2017 fasaxii ayaan galnay maasha Allah hadda waxaan ka soo naqanay fasaxii waxa ino furmay sanad dugsiyeed cusub oo ah marka 2017-2018 maasha Allah 2017-2018 ayaa marka goor dhow aa ino furmay oo maanta isbuuci saddexaad san umaleynaa inaan dhigeyno in horta sanduqsiyada kaani cusub waxaanu bilaawday sanadkan insha Allah waxa markaas gudagalin doonaa ama aan galeyna sanduqsiyada cusub oo lagu magacaabo 2017-2018 taa markaa rajaynayna in markaas ay tahay in wad badan oo Soomaaliyeed aan markaas ku soo saarno in dhan waliba haday tahay dhanka akhlaaqda laana dugsigeena wax dugsi waliba wax buu ku caan baxay marka in markan ka hadlo in iskuulka kan Muqdisho Primary and Secondary School waxa uu ku caan baxay waxa kamid ah sida hada al-ilmu ma'al adab ilmi iyo adab yaanu anaga hadaanahay macallimiinta ugu hore ee macallimiinta ee dugsiga Muqdisho Primary and Secondary School in ardayga hal mid baan kala dagaalana taas oo ah marka tan ugu weyn oo ah marka ardayga hadii midkaas lagu waayna waxbarashadiisa aan suurta galeynin in markaas ay tahay la aqoonsado taas waxa weeye yani ilm yani adab ta akhlaaq dawa in badan ardayda ayagoo yar baa la keenay hada arday qaar waxa jira hata KG ah oo hada class 0 no fariyo marka maasha Allah marka ardayga KG ga oo hada class 0 no fariyo ila laga tago kuwa marka secondary waxa markaas aad lagu dhisaa ama loola dagaatama inta badan macallimiinta ee markaas dagaal baan ay la jiraan adabtooda in markaas ay ka dhigaan mid markaas ay maasha Allah ee adab fiican iyo markaas ay tii asluub fiican markaas ardayga lagu tarbiyeeyo markii ardayga anaga aan markaas ay tii aan ka dhisno adabtooda iyo asluubtooda aan markaas wanaajino oo aan dhisno oo markaas ay heer adabtooda iyo disiplinkooda ay gaarto yani ixtiraam fiican ee macallimiinta markaas ay muujinayaan hata ma aan ixtiraam kaliya macallimiinta dhanka waalidku kale inta waxyaalo fara badan markaas oo tarbiyada ku saleysan hata bulshadu markaa in ay la dhaqmaan hata dariska neighborska ama environmentiga in markaas ay la tagaan adabtooda si markaas loo kala fahmo ardayga inuu yahay mid arday ah iyo inuu yahay ard mid aan arday ahayn in hadda waxa ugu dambeeyay in 8 sano ama 7 sano hadda la soo gaaray oo la soo dhaafay burbur oo markaas aad u weyno oo iskuulada ku imaaday hata maan iskuulka kale yaa dadan Muqdisho iskuulada magaalada Muqdisho oo dhan oo ku imaaday jira marka waxa jiray in markaas ay iskuulkeena da Muqdisho Primary and Secondary ay qaybo badan markaas burburkaasi ama saameyn weyn oo u geystay taas oo kamid ah marka buildingiska oo koro kale tahay sismihi iyo kale tahay oo kore in markaas ay tii saameyn weyn oo u geystay yani in hubka marka magaalada xiligaas waa adeegsan alxamdulillah laakiin kharash baa la geliyay iskuulkii maasha Allah waa la dhisay iskuulku waa la dhisay ardaydina waa la dhisay fahmiisa waxa lagu soo kordhiyay fasalo cusub waa lagu soo kordhiyay oo fasaladii marka qaar hadda waxaad arkaysaan sida hadda kor oo kale in ardaydii magaalada yani in ardaydii markaas ay aad u tiro bateen oo xataa noogu yaraaday fasaladii ay noogu yaraadeen oo markaas ay maamulka qaar lahaatay had iyo jeer u taagan horumarka dugsiga ee markaas ay sameeyeen qolal cusub oo markaas aad arkaysaan hadda sida kor in markaas lagu soo kordhiyay jingado lagu soo kordhiyay marka wax badan baa lagu soo kordhiyay waxa kale markaas ay kamid ah waxyaalaha lagu soo kordhiyay ee ka bacdi burburkii hadda dhacay kadib in ardaydii markaas ay tii la jecel oo loo gudagalo qaabkii loo jecelayn sida waxbarashada laanoo ardayga marka uu wax baranayo waxa waaye wuxuu baahan yahay sabar sida hadda arkaysaa waaye hadda sanad waaye ardayga arday aan ino kala dhamala laakiin maadaama uusan lahayn adeegii kor waxaan sameynaa marka waxyaalo oo marka dhiirigelin ayaan sameynaa taa marka ugu weyn dhanka isboortiga oo kale ee wuxuu hadda ku caan baxay iskuulkeena hadda Muqdisho Primary and Secondary School dhanka isboortiga oo kale arday markaas ay tahay ardayda step step kuwa marka ardayda yaryar oo marka hadda 11 sano jirada arday markaas ay ka weyn oo adiga oo qaar oo adiga 18-19 ilaa 20 gaarayo si group ahaan loo aasay markaas ay tahay oo qaar arday children aan u ciyaaraya iyo qaar markaas ay tahay dad waaweyn oo ciyaaraya oo marka qayb ka qayb midiin ama ay ka qayb qaadanayaan dhanka isboortiga oo kale ay ka qayb qaadanayaan waa jiraan arday bixeen oo ilaa iyo dibadda loo qaaday oo markaas ay soo ciyaareen ciyaartii adiga kulli inkastoo guushu ee markaas ay tahay qof ay raacdo laakiin ardaydeen maadaama hadda ciyaartii ay u baxeen kulli hadda wax gool ayaga markaas ay tahay ama raismo oo ayaga gool loogu badiyay oo lagu raayay ma jirto
وارضي مركز آت واتعذك ومركز تعيارنا مركز آت وجعل سبورتيكا تانا مركز وحى مركز إنه سهل لي من نوفل ذي ما ملك دوكسجا ومركز يتأيجا نك دير جلون وين أو اسمه أرضي إن مركز يتي كبدا سيد مركز له أبابيلو أو لاسمه جود سبورتيس تو برا سبورت لاسمه سيد مركز يتي مركز رخصان خادن تمان أدون وين هو ده مركز إيه نخدان سيدي مركز أورك أسوأ العان ونخذه وكلين إن أرضي سبورتيس مقدسه وقصو بعه خلاص مركز عيار تويه كوح عيار تويه أو مركز أيجنا عان نخذه أو عيار أدون وينه ده حتى من مجال ذو كليه مركز تاسن ولو سميه مركز إن شاء الله تاس إلى هذا ولو جذو جرا مملكه سميه معنا رجينا إن مركز يتي إن أرضي ده سيت مركز يتي اللي يقدر فربضا أن مركز يعاونات فربضا مركز أن هلي دونه هاي هذا كان أوير أو كعابيه وحقوق ما نايا سكول أسوأ صوبه خانة أرضي وراه أرضي دي ترى بحث سعيار تربنا إن هل هل صبر إسكال خادنا أو حسوسة عن كخادنا يوم مركز ضد بدن أو مركز هم بليو إيمان أيه أنت بدن إيمان ذا